مقالك waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid diblomaasiyiinta xeyndaabka xalane ayaa qoorta iskula jira waxaana xogtu sheegaysaa in fila Soomaaliya ka careysan tahay soo jeedin ka timid safiirada qaar taasoo lagu sheegay inay doonayaan in la dhiso golo ku meel gaar ah waxaana laga cabsi qabaa fila Soomaaliya inay qaado tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan safiirada dalalka qaar dhinaca kale waxa jira hanjabaado ku saabsan in dhaqaalaha laga jarayo dawladda Soomaaliya haddii aysan u hoggaansamin fariimaha loo soo diray warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa golaha mustaqbalka caawa waxay soo saareen qoraal lama filaan ah waxay ka hadleen doorashadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayay sidoo kale ku dareen waxayna soo saareen qoraal lagu qoray luqad adag kelmado adag loo adeegsaday fila Soomaaliya wararkeena kale waxa ugu waaweyn xog kale oo ku saabsan kulamadii ka dhacay fila Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda xogtu sheegayso inuu qaato qodobo ku saabsan dardargelinta doorashada Hirshabeelle iyadoo saacadaha soo aadan lagu wada in lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga JSB waa kuma haddaba yaa la saadaalinaya warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa xilli guud laawe uu dhiraandhirinayo qorshe ku saabsan qancinta aragtida fila Soomaaliya intaasi waxaan ku dari doonaa warbixin kale oo ku saabsan ciidanka AWSOM ee ka baxaya gudaha Soomaaliya iyo qorshaha ku gadaaman culayska ka dhalan kara marka la eego waxaana xogtu sheegaysaa in dawladda dhexe Soomaaliya ay u aragto meelaha qaar inaysan muhiim ahayn isbedel in lagu sameeyo ciidanka ku sugan gudaha qodobadaas ayaan soo koobaya kulanti wanaagsan qiyaaray habeen wanaagsan waa 10ka Agoosto 2026 soo dhawaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisu dhamaaday iyo xubnaha beesha caalamka qaar ka mid diblomaasiyiinta fadhigooda ee xeyndaabka xalane ayaa qoorta iskula jira sidan helnay xogo hoose sababtana waxa lagu sheegay soo jeedintii ugu dambeysay ku saabsaneed in la dhiso golo ku meel gaar ah inay qaateen xubnaha beesha caalamka taasoo muujinaysa cadaadis tugan oo la saari karo madaxweynaha Soomaaliya sidan xogta ku hayno talaabadan ayaa loo arkaa mid dhaawacaysa qorshihii fila Soomaaliya isbeddelna ku keeni karta ajandihii ku saabsanaa tuulkii uu soo dhisay madaxweyne Xasan ee joogitaankiisa iyo doorashada ku dhacay rabitaankiisa dawladda ayaa la sheegay inay ka soo horjeedo aragtida ku saabsan la dhisay guddi wadajira guddigaasina inay ka shaqeeyaan doorasho wadajira oo u dhaxaysa dhammaan dhinacyada daneeyaasha ah waxaana laga cabsi qabaa in arrimahaas ay saameyn ku yeeshaan fila Soomaaliya ay diida guud ahaan xogtu waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ka soo horjeedo in arrimahaasi ay noqdaan kuwa markaas quseeya dhinacyada isku haya aragti ka duwan in lagu qiimeeyo waxaana dawladda dhexe Soomaaliya xogtu sheegaysaa inay ku howlantahay ka jawaabista warqadii dhawaan soo gaartay ku saabsaneed in kulanka la isugu imaanayo ka hor la soo gaaro go'aano waaweyn si loo soo saaro war murtid wadajir dhanka kale waxa soo baxaya in xubno dhowr ah oo reer galbeedka ay saameyn weyn ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya ay bilaabeen dadaalo lagu cadaadinayo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah gaar ahaan bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka si loo hakiyo aba dib loogu dhigo taageerada maaliyadeed ee la siiyo dawladda Soomaaliya taasoo la sheegay inay tahay caqabad kale iyo culays aad u weyn diblomaasiyiintaas arrimahaas ka shaqeynaya sidee ula macaamili doontaa fila Soomaaliya waa dood weyn talaabadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo lagu saarayo madaxweynaha Soomaaliya kaasoo la xiriira in heshiis kama dambaysa laga gaaro khilaafka doorashada iyo sidoo kale wada hadaladii soo jiitamay muddooyinkii daba guud ahaan sida xogtu tilmaamayso taageerooyinka cusub ayaa wajahaya dib u dhac iyadoo dhinacyada cadaadiska ay wada joogaan abay wada doonayaan in marka hore la helo hanaan siyaasadeed oo lagu heshiiyo gaar ahaan madaxweynaha dawladda arrimaha doorashada iyo qodobada kale qaar kamida mashaariicda cusub ee horumarinta ayaa la sheegay in geedi socodkooda uu gaabis ku imaan karo halka mashaariicda kale oo hore u socday wajihi karaan dib u dhac ku saabsan go'aamada iyo jawaabaha laga sugayo hay'adaha ay qusayso iyo dawladda dhexe Soomaaliya toddobaad ka hor
wada hadallo ka dhacay xerada xalane ee magaalada muqdisho oo yeesheen diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo mas'uuliyiinta xiriirka la bangiga adduunka ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada adeegsiga habraac cusub oo lagu sheegay in dib u dhigi karo qorshihii loo dejiyay jadwalka maaliyadda. arrintan ayaana suurtagal ka dhigaysa inay daba socoto dood wakiilo caalami ay ka yeesheen marka la eego xogta rasmiga ah. tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwa suurtagal ka dhigaya inay isbedel ku keeni karaan aragtida qorshihii filla Soomaaliya. mucaaradka Soomaaliya ayaa dhawaanahan wada qorshe ku saabsan in isbedel lagu sameeyo joogitaanka madaxweyne Xasan iyagoo daliishanaya inuu dhamaaday muddo xiriirkii loo dhaariyay ee 4 sano. sababtana waxay ku sheegeen in cadaadiskan kaliya wax looga qaban karo qorshaha filla Soomaaliya sida qabaan mucaaradka Soomaaliya. qodobkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doona. wararka kale aynu eegno. golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal adag oo ay kaga jawaabayeen doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee guddoonka baarlamaanka. golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaaraynaya una diidan yahay doorasho ku sheega guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhamaaday. muddaxileedka dastuuriga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14 abriil ee sanadkan. sidaas daraadeed baarlamaanku ma lahan sharciyad dastuur mid siyaasadeed oo ku dooran karo guddoomiye cusub mana yeelan karo awood muddo kordhin. habkii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ugu takrifalay doorasho ku sheegan wuxuu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo in uu maareeyo kuna maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha. taas uu ku doonayo in gacanta uu ku dhigo hanaan doorasho oo hor istaago tartamayaasha awoodda u leh natiijada hore loo sii ogaan lagu sii jaangooy. golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale adkeynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xalli karin tallaabooyin hal dhinac ku tagrifal awoodeed. hanaan natiijadiisa hore loo sii go'aamiyay jidka kaliya ee lagu soo celi kara sharciyada dastuuriga ahna iyo kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqon kara doorasho heshiis lagu yahay laguna kalsoonaa karo hanaanka iyo natiijadeeda. muddaxileed dhamaaday ma dhali karo muddaxileed cusub. doorasho la boobayna ma dhali karto sharciyad ayaa lagu yiri warkay soo saareen golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya. taasoo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan dhammaan aragtidaas afkaarahaasi sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. dhinaca kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ka qayb galay baarlamaanka doorashadiisa ayaa qaba dood ka duwan midda golaha mustaqbalka taasoo muujinaysa inay daliishanayaan 3 qodob. xildhibaan Cabdishakuur Cali Mare waa Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan garabka farmaajo ee nabad iyo nolol mucaaradkana ku jira ayaa soo saaray qoraal. wuxuu leeyahay 3 qodob ayaa saldhig u ah ka qaybgalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. 3taas qodob ka hor waxaan cadeynayaa inaan uga qayb galay mas'uuliyadeedii xildhibaannimo ee aan u dhaartay mana jirto xisbi garab siyaasadeed oo aan wakiil uga ahaa doorashada. qodobka koobaad haddii aan aniga iyo sidoo kale inta badan mucaaradka aaminsanahay weli inaan nahay xildhibaano xasaanad oo wax ka soo maamuus xildhibaannimo weli helaya ma jirto dood ah baarlamaanka ma jiro. qofkii taas aaminsana waa inuu si dhameystiran uga tagaa xubinimada baarlamaanka ee dhumiya xasaanada iskana casila guud ahaan. qodobka labaad waxa weli helnaa gonnada baarlamaanka ee xildhibaannimo taasoo ah xuquuq aan ku kasbanay shaqada iyo waajibaadka xildhibaannimo. sidaas daraadeed xildhibaankii aaminsan baarlamaanka waqtigiisii inuu dhamaaday waa inuu joojiya qaadashada gonnada ee xaaraan ku noqonaysa haddii jiritaanka baarlamaanka la diido guud ahaan. qodobka saddexaadna sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ah ee la meelmariyay 2012
waxa uu qeexayaa inta baarlamaanka cusub laga dooranayo in baarlamaanka markaas jira lagu bedeli karo mid la soo doortay sidaas daraadeed waa sax muddaxileedkii baarlamaanka waa dhamaaday laakiin waa in la helaa kii bedeli lahaa sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ugu dambeyntii aan kala saarno siyaasadda sharciyada baarlamaanka ilaa laga helo baarlamaankii bedeli lahaa kan hadda shaqeynay doodaasna waxa qaba ninka lagu magacaabo Cabdishakuur aba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo kamida garabka mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya waa garabka markaasi farmaajo ee baarlamaanka Soomaaliya aba xisbigiisa ku jira hadda si kale aanu dhigo maadaama qoraalkiisu ku xusay inuu san cidna wakiil ka ahayn waa hagaag intaas marka laga soo tago doorashada Hirshabeelle ayaa markaan ah qodobka ugu dambeeya isha lagu hayo koonfur galbeed oo laga soo faraxashay galmudug dabkay saaranta kale in la cuno ayaa haray baarlamaanka waa lagu kala baxay meesha hadda isha lagu waa Hirshabeelle saacadahan soo aadan waxa lagu wadaa kulanka ay yeelanayaan ururka JSP in lagu go'aamiyo musharaxa rasmiga ah ee Hirshabeelle matalay taasoo muujinaysa in wili doodo kala duwan ay ka taagan yihiin waa marka la eego xogta hadda inkastoo isbedel ay ku imaan karaan aragtida iyo afkaaraha natiijooyinka qodobada qaar haddana xogtu waxay xaqiijinaysaa inay jiraan suurtagalnimada doodii aan hore u sheegnay ku saabsaneed yaa kursiga dhaqaale ku qaadanay inay noqoto qodobka loo jideynay ku dhawaaqisa natiijada saaxiibo fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya kor u fiirinaya ayaa jira oo qaarkood ay xilal hayaan qaarkoodna banaanka ay joogaan taasoo muujinaysa in doonistoodu ay tahay inay helaan jagada markaasi ee hogaamiyaha Hirshabeelle iyo kaarka JSP taas ayaana ah in ololihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa si xoogan oo uga socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya taasoo la dhihi karo waa aragti xoogan marka la eego afkaaraha lagu hardamayo iyo aragtida siyaasiga sidoo kale waxa xogtu xaqiijinaysa in madaxtooyada Soomaaliya wali aysan go'aan ka gaarin qancinta xubnaha diidan kursigan in la siiyo shakhsiyaadka qaar taasoo loo arko suurtagalnimada in lagu qiimeeyo isbedelka imaakar wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo joogtaan waa Suldaanka TV muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobaya habay wanaagsan soo dhawaad